مناسبه نهايه مدبلر اسلام مركزنا كقبسونتي حلونت دوكسيغا نور سيكندري سكول مغالدا برعايا هيد مناسبه بلاران تاسو لوغو دافرويسن دوكسييت كعصب لبا كون سغالي تبن لبا كون لباتن اسلام مركزنا لوغو سو غبغبين اي سن دوكسييت كي دمادي مناسبه دنا يا وخا كسو قيب غلي مسؤولين كترسن وزاره وخبرشه غوبلكا توغدر والدين اردي اي سدو كليت مامولكي معلمين تدوكسيغا نيال نور مغالدا برعو وغورنتي مناسبه دن بلاران لوغو دافرويسن دوكسييت كني subax ka hadlay isla markaasina faafahinka bixiyay u jeedada munaasabada iyo taariikhda dugsiga sare aan nur sheekh abdii qani oo saalax oo maamulaha guud ee dugsigani walaal hafladda u jeedadeedu waa hafladda furitaanka dugsiga oo badanaa dugsiyadu ay qabsadaan oo loogu talagalo in ardayda dugsiga ku cusub lagu soo dhaweeyo iyo waalidka ku cusub in ardayda guud ahaan la dhiiri geliyo sanadka waxbarasho ee aynu bilownay la dhiiri geliyo إلا ولا صعده ولا يسكب براروتي وحبرشده تيرر كأيو باهن تهاي سوى الموقف له أو تجد كأنه كره هين وجاره وحن أدي أدو دفي كرينا لما أنت دين عيدا هريرة هيا مهمة وحبرشة أو والي يا معلم يا أرضي بره إلا بيجسته أو وحبرشده باك أصلا مش رعاه النقطة ميت كلام سمعني حوي مدان نقطة waxbarashada ayaynu horumar bulsho ku gaari kareysa waxay ku horkici kareysaa bulsho inay meel gaadho in ay waxbarato inay dadka aqoonta leh dalkeeda u soo jiido waxbarashadu waa layaal waa ta bulsho mid ah oo wax qabanaysa samayn karta wax qabsanaysa fi aakhiraba geesta kale waxa halkaas hadalka kala duwan ka soo jeediyay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage gudoomiyaha hay'adda wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdar sidoo kale tan ka mid ah waalidiinta dugsigaasi Sheikh Sultan Yusuf Cabdi Awad hormoodka kulliyadda shariicada jaamacadda Najaa Sheikh Cabdi Fadax Ismaaciil iyo sidoo kale to gudoomiyaha hay'adda geeska Afrika ee gobolka Togdar Shafiic Nur Jaamac iyo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdar waxaan dhamaantood batilmaamintayada waxbarashada dugsigana sare ee Al-Nur iyo kuna bogaadiye maamulka macallimiinta iyo sidoo kale tuucid kasto tacab gelisa dugsigaasi maamulka iskuulka ee aad iyo aad hadii habeen u taagan sida ay horumarin lahaayeen ubadkeena iyo waxbarashadiisa geed dheer iyo geed gaaban ba ugu fuulay si tayadoodu ay u noqon lahayd tayo waxtar leh taasna waa mid la taabtay weey xafladan marka ilmaha loo sameeyo ama furitaanka dugsiga ama xiritaanka marka qoladii hore ee baxday aad iyo aad ba marka aad ino mahadsantiin horumarku waxa weey wuxuu ka bilaabmaa halka maanta ay taagantum buu ka bilaabmaa waayo maalinba waxba lagu daraya sida imika maamulku noo sheegay waxbay kordhinayaan sanadka dambe haddii marka tashriicida sameeyo inakuna aynu dhiiri gelino oo ardaydii aynu marka aad ugu dadaalo lafteeda way sii kordhin doonaa iyakuna marka aad bay u mahadsan yihiin waalidka waxa saaran xil weyn xilka weyn inaan ku qaadno oo marna macalinka waajib kale marna waalidka kale inta badan waalidku ilmuhu la joogaa iskuulkani waa ka sheegay gobolka weliba marka la eego xagga sekretariyada waayo iskuulkani ilmuhu ka joognaa waa saanowi ama waa sekretari weeyaan sidaa la sheegay kolley ilmika sanadkan aniga ardayda baxday waxba ku leeyahay kuwa dhigta ee ku sii dhiganayana waa ku leeyahay kuwa hore oo xiliyo badan ka baxayna waa ku lahaa wixii ardayda ka tagayga baxay halkan bay ka baxeen marka waa iskuulka tayadiisa iyo culimadiisa iyo maamulkiisa iyo waa aynu wada ognahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kuwa baxay waxaan leenahay ilaahay haydu ku anfaco aqoonta iyo cilmiga aad barateen kuwa marka hadda soo gelayana waxaan leenahay ilaahay haydii fudaydiyo aqoonta iyo cilmiga aad hadda marka qalanka u qaadateen runtii aniga waxaa sharaf iyo oon ku faanaya inaan ahaa marka arday ka baxay ama dhigan jiray wax ka soo dhigtay dugsiga marka abdal la yiraahdo noori oo runtii ka mid ah ardaydeedii waxaan xasuustaa runtii yacni aqoonta aan ka qaadanay dugsigan aan ka qaadanay waxay noqotay aqoon yacni xitaa nagu anfacda markii aan jaamacadaha tagnay waxay noqotay aqoon laanno ardayga markaa iskuulka ka soo baxaya waa arday dhisan waxa uu ka dhisan yahay jaanibkii diiniga waa ka dhisan yahay yacni luuqa ama maadada tarbiyada oo khaliyaata ayaa waxay u kala baxaysay afar kitaab oo kala baxays luuqa carabiya afar kitaab oo kala baxays idan waa arday diin ahaanna ka dhisan
مادي أهان كدسة كذلك وارضي كدسة لغة العربية كدسة لغة الإنجليزية كدسة رنتي أقولت أن كبرني علمك أن كبرني إلهي وحن قبري إياه معلمتي ما كان متعبت يا مصوبرتي إنه إلهي كابا المريو آخرنا مركز جنوية يا مركز وقوب الدرب أرضي مركز هاي سكول كسوة بحا وحاو كدوية هاي أرضينا كلا إسكندرية كلا كسوة بحرا وحاو كدوية حاجة أخلاق وكدوية حاجة أمانة وكدوية ما دام الدين ونصف شغل الدين بدون صوبة عطي وقرانا يا مركز حقي نفسي سكول هاي حقي بنادك كلها حقي إلهي كلها وقرانا يو وحاو كدوية هاي سيدوه كلا علمي وبرتنا وعلمي الرسمية وقفك وقصه بحيو قليك يسوقصه بحيو والدحان كمركة لقاله يو قفك لوقف كله وشره هالمتر مركة وحي قفك صوبة صوبة مركة هالكا كوبة صيا تاسره وحي عرضه يو كيانتا مركة ايو كالسوني aan u yeesho oo isoo isku kalsoon wixii u batay u yimaado soo baxo taa markaa waxa midheedii ay ka soo baxeen markii ay bulshadii galeen ay ardaydii ka soo baxday ee jaamacadihii galeen aan anagu hadaan wasaaradda waxbarashada doorkayagu waxa weeye ama dhamaanteen baa ay tahay fursada kaliye aynu ku isku aragno aynu ku kulanno ayay tahay goobtan dugsigan Cabdalla Nuuri aan runtiina waxa weeye دوا شعاع ما هو شعار ما هو شعاع ده كم ده شعاع هذا ينوب حيا أما يفتين كينوب حيا قبل كنا نتقدر مدارس كنا أقول قيمة بدن أيو كتيرة رنتينا وحوية يصير هالكم با لابس وابن دقي أبد كي كبا حي تصارع ويا هاي نكاشة خاير رنتي محي تو يصير ونعكسن وربحين تينوك ينوب سيء وحوية رنتي وحوية وح مثل رنتي ماركتي ugu dambeyntii waxa halkaas abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhamaaday ee 2018-2019 waxa Khalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta ee Star TV Burco.